sayilka afraadi wuxuuna weydiinayaa waa qof arqaan leh, daahiyada ayaan tolaabu leh, qolya kaniisadaha ii yimid, kaniisadda daahiya noogu talbay ii yidhaahdeen buu yidhi. Marka maugu toli karaa ama qandaraaskaas ma qaadan karaa? Mas'aladu intaan ka waasicinne, kaniisaduhu injineerkii naqshadeeya ma noqon karaa ninkii kontraktaaga ahaa ee dhisayay ee kontraktigeeda qaadanayay ama muqaawilka ka ahaa ma noqon karaa? Haddii laga soo tagay intaasoo dhisan tahay, qalabaynteedii ma qaadan karaa, iyo kuraasteedii iyo miisaskeedii iyo kombyuutaradii xafiiski, anigu qandaraaskaa ma qaadan karaa? Haddii intay dayacanta la dayactirayo, riinjigeedii iyo daaqadaheedii iyo albaabadeedii iyo dayactirkeedii ma qaban karaa? Hadday tahay kambani security iyo waardi aan leeyahay, kaniisaddii iyo waardiyeynteedii ma qaadan karaa? Haddaan leeyahay kambani nadaafadeed, nadaafaddii kaniisadda iyo tirtirkeedii iyo hagaajinteedii iyo miisaska isku aadinta kuraasteedii iyo ma samayn karaa? Dharkeedii ma toli karaa iyo dahyadeedii? Intaasoo dhan isku wada xukun weeye, waana wada xaaraam. Ma ka hadlayno dad kaniisadda taga, iyaga guryahoodii iyo kristaliya ma la macaamili karaa? Kama hadlayno. Laakiin meeshani waa meel loo diyaarinayo diin iyo cibaado baatila loo diyaarinayo, waa meel loo diyaarinayo Ilaahay diinuusan ogolayn in lagu sameeyaa, loo nadiifinayaa, iyadaa kuraasta loo dhigayaa, iyadaa loo dayactirayaa, iyadaa daahyada loogu xirayaa, si loogu diyaariyo dembiga cibaadada baatilka in lagu sameeyo. Ilaahayna siguud qur-aanka wuxuu noogu baray watacaawanuu cala albirri waaltaqwaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembi iyo xadgudub midna haysu kaashanina. Inaad qayb ka noqoto, ka fududayso, ka hirgeliso, qayb uga adeegto shay xaaraan iyo dembiya, oo weliba dembiyada ugu waaweyn oo Ilaahay diintiisa diin aan ahayn iyo cibaado khayrkii la caabudayo aada u diyaariso, waa xaaraam ama banaan. Tacaawun cala alithmi waalcudwaani bay soo geli. Wabillaahi towfiiq.